وبركاته داودياش كحنا كنا كتكتور سوفيا وانيغو خديجة أبو كريم محمد كنا مقعدين تكتور سوفيا waxaan idinku hambalyeynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelood ay joogaan bisha barakeysan ee Ramadaan oo food nagu soo hayso dhalashadeeda waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim Ramadaan Mubaarak كل عام وأنتم بخير الله سبحانه وتعالى ويقف خير كأسحسوسية كان أهم بشر رمضان إسحسوسية حسوسية ولا كيسة الله سبحانه وتعالى ويقف ولودن بالأفا مقصد دراد ذا وحايدين لبراجيا فرحدان وفود نوصوها سا كوي توم بلاد عيسو إني نسون عليه بيشة بركيسن يا رمضان وبيشة وفضلي بدن وحنا كفضلي بدن تهاي ومنان كن وصنا أي كفضلي بدن تهاي بيشة بركيسن يا رمضان وبيشة لسوء تجي قرآنك سيدا الله سبحانه وتعالى ويري شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن ولا ليال بيش رمضان وبالخيريسن فضلي يضن حكا نقصو كوريك waxaan idinku dardaarmayaa nasi wanaagsan lagu faa'iideysto isugu duceysaan qalbiyada isku furtaan insha Allah biidnillaahi kariim inta xanuunsan ay u duceyno inta awlaad qabtana oo alle subhanahu wa ta'ala aan ugu barino inuu siiyo awlaad saalixiin ah oo baariyaal ah insha Allah inta xanuunsan ilaahay caafiyo inta dhimatana Allah u naxariisto walaalayaal bishaan barakeysan ee Ramadaan sidoo ugu faa'iideysan karnaa waa anagoo sameeyna wuxuu Ilaahayna faray waa anagoo walaalkeena dhibaataysan dariskeen dhibaataysan aan soo baryadina aan garab siina iscaawina alla dartiisa aan isku jeclaanaa waa inaan quraankaan aqrinaa cibaadadana aan la jibaarno walaalayaal soonka maahan inaan cuntada iyo biyaha aan ka soo noo kaliya waana afkaaga iyo adinkaaga laga nabad helaa walaalahayga qaaliga aniga daymo baaran inaan muuqaal ama video aan iska soo duubo laakiin maanta waxa igu kalifay anaag jacayl iyo qadarin idinka inoo qabo sida uu nabigeena ina faray walaalayaal waxaad naftaada la jeceshahay la jeclow nafta walaalkaaga maadaama nafteeda aan la jeclahay inaan isku bishaareeyo bisha Ramadaan ee barakeysan idinka waxaan jeclahay inaan idin bishaareeyo bisha Ramadaan ee barakeysan sida la ajigeeda waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan haddii fadlan nagu cusub tahay subscribe like hanaga iloobin waad ku mahadsantihiin